ان wax soo saarka dalka ayaa kamid ah adeegyada soo badan ee la soo bandhigayo waxa kamid ah shirkada Embeya Group waxay soo saartaa waa xasigyada ama qadifadaha ama makikiyad sida loo yaqaan Soomaalidu magac kale duwan buu taqaana guriyaha loo isticmaalaa waa lagu tukada baadiyaha oo kale waa lagu seexdaa dibadda laga keenay jiray laakiin hadda boosa lagu sameeyo warshad ku taalo kuraastan caag ah oo siyaabo badan iyagana loo isticmaalaa ayaa kamid ah waxyaabaha ay soo bandhigtay warshadani oo iyagana isla dalka lagu sameeyo mas'uuliyiin dowladda ayaa kamid ah dadka booqanaya oo wax soo saarkan aad soo jeetay wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa kamid ah wasiir soo dhow wax soo saar noocaan dalka inuu ka soo baxo maxay ka dhigantaa radio dalcir waa mahadsan tahay cawil waxay ka dhigantahay dabcan de in laga maarmayo wax dibadda laga keenay jiray marka shirkadda Embeya aad baan ugu mahadcelinayaa aniga waa eco inay xasiigyada iyo kuraastaba dalka gurihiisa lagu sameeyo marka taasi waxay dhiiri gelinaysaa inaan ganacsiga nooca kan ah meel kale loo doonan guud ahaan East Africa ama wadamada bariga Africa oo dadka populationku aad ugu badan yahay weliba populationka aad ugu xidhan tulooyinka yaryar iyo miyiga ay aad uga iibsan doonaan xasiigyada tan ay u soo doonan karaan xarunta Embeya iyo kuraasta tan runtii oo iyagana aan ogaantay in dibadda laga keeno China iyo Carabaha iyo laga keeno laakiin waxaan isleeyahay wixii hadda ka dambeeya adeegyadaas waxa inoo qabanaysa shirkadda dibaddana lagama keeni karo lagama keenayo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkaddu inay adeega kan ay runtii inoo keentay waana ku mahadsan yihiin way wax soo saaradan oo kale waxa caqabad ku ah waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo oo la leeyahay kama tayo badna laakiin cilidi bay geliyaan wax soo saarka gudaha maxaad ka leedahay dowlad ahaan maxaa la gudbun anigu waxaan isleeyahay dowlad ahaan in aad loo dhiirigeliyo hadda waa u jeedaa quality-ga kursigan aniga aan hayo kuraastan caaga meelo fara badan bay yaalin oo aad baa looga isticmaalaa waddanka gudihiisa hadda markaan qaaday waxaa ii soo baxday aan kor u qaaday inuu ka quality fiican yahay kuwa fara badan oo aan arkay oo daraga waaweyn oo aniga oo kale ay la jabi jireen marka waxaan u maranayaa kuwa aan jabayn oo aniga iyo ragga badan inaga culusba celin kara inay shirkaddu soo saarto aad baa mahadsantahay.